xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu war saxaafadeed ka soo saaray dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filayay in horaanta sannadda 2019 ay ka qabsoomaan Somaliland. War saxaafadeedkuna waxa uu dhignaa sida tan: xisbiga wadani waxa uu ka xun yahay oo waayaan darro u arka dib u dhaca ku yimid doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dib u dhacyadaas oo dhaqan u noqday xisbiga kulmiye intii uu talada dalka hayay, dib u dhacyadaasi waxay dhaawac weyn u geysteen sumcaddii iyo sidoo kale geeddi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland. Haddaba guddida fulinta ee xisbiga wadani, iyagoo arrintaasi ka xun, shir weyne aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa maanta oo ay taariikhdu tahay 13/12/2018, waxaanay ka doodeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee Somaliland. Dood dheer kadib, guddida fulinta waxay isku raaceen qodobadan hoos ku qoran. Guddida fulinta ee xisbiga wadani waxay isku raaceen siina adkeeyeen go'aankii xisbiga ee ahaa in guddida doorashooyinka qaranka Somaliland la kala diro si dalka doorasho uga qabsoonto in la dhiso guddi doorasho oo si siman ay saddexda xisbi qaran uga helaan xubno isleeg. Xisbiga wadani waxa uu diyaar u yahay inuu si toosa oo aan cidna u dhexaynin ugala hadla xisbiyada kale ee qaranka dhammaan arrimaha doorashooyinka. Xisbiga wadani waxa uu caddaynayaa inuu aqbalay gogosha madaxweynuhu fidiyey ee lagu bilaabayo wadahadalladaasi. War saxaafadeedkana waxaa ku saxeexnaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani Khadar Xuseen Cabdi Xariir, Maxamed Kosar, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.